Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka lagana soo doorto deegaanada Puntland, ayaa dabayaaqadii bishii Abriil sanadkan 2022-ka waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ka mid noqota gudoonka golaha shacabka. Taariikhda Soomaaliya waxa ayna ku guuleysatay in ay noqoto gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka baarlamaanka 11-aad, taasi oo ahayd taariikh iyada u gaar ah maadaama aysan jirin haweeney iyada ku horreysay ee xilkaas heerka sare ah ka qabata Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin ayaa sidoo kale noqotay haweeneydii ugu horreysay oo ku sima madaxweyne ka noqota Soomaaliya, ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo gudoomiye Sheikh Aadan Madobe ay safar dalka dibaddiisa ah u ambabaxeen. Waana taariikh kale oo iyada u gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo maanta safar ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka Aadan Cabde waxa uu kulan gaar ah la qaatay gudoomiye ku-xigeenka 1-aad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, sida ilo xogogaal ah noo sheegeen. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhigaya in haddii uu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay in gudoomiyaha golaha shacabku uu noqonayo kusimaha madaxweynaha, haddii isagu uu dalka ka baxana ku-xigeenkiisu uu noqonayo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan ayaa aad looga hadalhayaa in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya haweeney ay noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.